wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo agaasintay tababarka shuruucda nidaamka maamulka iyo maaraynta cashuurta ee kobcinta garaadka aqooneed ee shaqaalaha wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka gobolka City. Tababarkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka City oo u faahfaahiyay ahamiyadda uu leeyahay tababarkan, islamarkaasina sheegay in kagoonaashu uu ahamiyad weyn u leeyahay kamidha dhalinta dakhliga. Tababarkan aad qaadanaysaan iyo wacyigelintan faraha badan at least waxa weeye qofka habdhaqankiisa inay wax ka bedelaan weeye. Waxaan u shaqaynaynaa waa deegaankeenni, waxaan u shaqaynaynaa waa bulshadeenni. Arrinta dakhli la'aanta, dhibaato hadda dhibaatada u weyn ee hadda waxa weeye degmooyinka gobolka si hoos yimaada naga soo gaadho arrinta dakhli la'aanta. Marka dardaarankaygan waxa weeye tababarka sidiisa u qaata, tababarkana tababaraan ha u qaadanina mid at least waxa weeye isxilqaankiina iyo kagoonaashihiina mataqaanaa idinku abuuri doono ha noqdo, wadaniyadna ha yeelanno. Tababarkana waxa weeye insha allah inaad waxa weeye ilaa xiliginta u dambeysa inaad dhammaystaan. Sidoo kale waxaa tababarkan nooga warbixiyay ahamiyadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu ku soo kordhin karo kor u qaadista ilayaasha dakhliga. Mudane Ibraahim Axmed oo ah garwadeenka geedi socodka ICT-ga ahna madaxa kooxda tababarkan, iyo sidoo kale Marwa Ayaan Ayaanle Cabdi oo yadnaha sargaalka cashuurta, nooga warbixisay ahamiyadda uu leeyahay tababarkan. Tababarkani ujeedooyinka aynu ka leenahay waxa weeye waa kor u qaadidda tayada iyo garaadka aqooneed ee shaqaalaha wakaaladaha dakhliga degmooyinka gobolka City. Casharadan tababarkani waxaa lagu bixinayaa casharada ay ka midka yihiin bayaanada canshuurta dakhliga, bayaanka maamulka canshuurta, bayaanka xoolaha, bayaanka beeraha, bayaanka canshuurta dheeriga ama faadka, bayaanka turnover taxiga, stamp duty iyo wixii la halmaalo. Bayaanadaas ayaa lagu bixinayaa casharadan. Waxaa kaloo lagu bixinayaa nidaamka habka xadaynta ayaa ka mid ah casharada lagu bixinayo tababarkani. Marka tababarkani waa tababar ahmiyadiisu tahay in la helo hawlwadeenno iyo hogaamin tayo leh oo ku carbisan xagga shuruucda dakhliga si loo soo saaro ilaha dakhliga iyadoo laga faa'iidaysanayo ilaha dakhliga ee deegaanka dhammaan guud ahaan, gaar ahaanna kuwa gobolka City, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhammaan ilaha dakhliga si habsamile looga faa'iidaysanayo si loo soo saaro qoondadii dakhli ee gobolkan kaga adanayd. Waxaanu ku haynaa gobolka City magaalada Shiniile tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed. Tababarkaasaanu hayno shaqaalaha wakaaladda dakhliga, maareeyayaasha iyo garwadeennada wakaaladda dakhliga. Tababarkan oo uu ku saabsan bayaanada sharciga lagu bari doono, tababarkan oo ah lagu bari doono bayaano kala duwan, bayaanka beeraha, bayaanka xoolaha, bayaanka dhulka. Tababarkan oo ku qaadan doono waxyaabo badan oo ka bedeli doono dakhligii aan qaadi jirnay, wax ka badan, isbeddel cusub ku samayn doono, kaasayna ku farxi doonaan kastamarkeena ama cashuur bixiyayaasheena isbeddelka ama sida sharciga aan ku dabiqi doono. Markii hore waxaa la iska qaadi jiray dakhliga isagoo bayaan ku salaysanayn. Hadda laakiin waxaan tababaraynaa shaqaalaheena il walba dakhli ay qaadayaan bayaankii ay ku salaysnaan. Tababarkan oo soconaya muddo shan maalmood ayaa waxaa cashirada ka bixinayay mudane Faysal Haybe Cali oo ah oo ka socday xafiiska wakaaladda dakhliga heer deegaan, iyadoo tababarkanna uu ku saabsan yahay cashiro kala duwan oo la xidhiidha bayaanka maamulka cashuurta ee heer federaal iyo sidoo kale qaab dhismeedka guud ee bayaankan. Sidoo kale waxaa cashiradan ay ku qaadan doonaan qaybo kala duwan oo ka mid yahay bayaanada dib loo habeeyo dhinaca cashuurta iyo isticmaalka dhul beereedka iyo sidoo kale ka soo ururinta xoolaha. Qaar ka mid a ka soo qaybgalayaasha tababarkan ayaa sheegay in tababarkan ay faa'iido sare ka heleen, islamarkaasina markay ku noqdaan goobii ay ka yimaadeen ay ficil ku muujin doonaan kana midho dhalin doonaan dakhliga. Waxaa maanta nooga bilowday tababar halkan gobolka Shiniile. Markaas tababarkaas oo ahaa mid kor loogu qaadiyay garaadka waxa weeyaan garwadeennada iyo maareeyayaasha degmooyinka,
runtii waxa weeye waxyaabo badan oo ka faa'iideysanay baa jira oo waxa weeye maanta ka hor ma jirin ka degmaha markaan ka hadlay degmada Dambal garoodeenada iyo maareeyayaasha degmada oo aan leeyahay macnahe waxa loo qabanayaa tababar aan kala hadda ka hor anaga ahaan ma soo marin laakiin maanta waxa weeye nasiib wanaag waxaan soo qayb galay una jira si wanaagsan oo aan uga faa'iideysanay garaadka iyo kubcinta waxyaabo sharci ahaa oo sharci darro ahaa oo anaga sharci u haysanay xataa oo naga saxay oo badan baa jira ilo waxa weeye naga qarsoonaa inaan xataa soo saarno wax suuragal ah waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo aan ka faa'iideysanay baa jira shirkaasi oo faa'iidooyin badan oo gaar ah anaga oo nool haba jira insha Allah ta'ala waxaan filaynaa oo rajaynaynaa mustaqbalka dhow waxyaabahaas aan ka faa'iideysanay in aan dhaqan gelino oo aan ficil bedelno insha Allah mustaqbalka waxaan ka soo qayb galay hadda tababarkan maanta ka furmay maxay ahaayeen hoolka shirarka ee degmada Shiniile tababarkan wuxuu ku saabsan yahay maxay ahaayeen waa qaybta maxay ahaayeen shuruucda iyo la ismaareynta habka maxay ahaayeen dakhliga sadaraadeed marka tababarkan muddo dhowr shan bari ayuu noo soconaya hadii ilaahay idmo tababarkan markaan qaadanno waxaan rajaynayaa in aan wixii aan shaqooyinkii aan hayna inaan maxay ahaayeen kaga mar dhalino isla markaana maxay ahaayeen aan hoos u dhaadhicno anaguna shaqaalaha kale aan fursadan helina aan dib u seeno oo wixii dakhli ee naga baaqdo dhan ilihii naga baaqday iyo wixii dakhli ee degmadu ay leedahay dhan inaan xog intaan raadino isla markaana aan ku apply gareyno maxay ahaayeen shuruucaan bayaankan hadda aan dhiganayno wax badan buu hadda maxay ahaayeen noo soo kordhiyay bayaankii hore wax badan buu kaga gadisan yahay hadda ku soo daraya isla markaana maxay ahaayeen mustaqbal uu ka ballaadhan yahay marka mustaqbalkana waxaan rajaynayaa in maxay ahaayeen aan guulka keenin doono qaybta dakhliga dhamaanteed gudaha tababarkan ayaa waxaa la filayaa inuu soconayo muddo 5 maalmood isla markaasina waxay ka qaybgalayaashu ku qaadan doonaan cashiro la xiriira oo kor u qaadi kara garaadkooda aqoon isla markaasina dardar gelin kara sidii loo soo saari lahaa ilayaal dakhli oo cusub isla markaasina xafiiska wakaaladda dakhligu heer deegaan ay ku hawlan tahay kamira dhalinta iyo higsiga jihooyinka iyo qorshayaasha horumarineed ee lagu horumarinayo in la helo ilayaal dakhli oo cusub xasan cabdi SRTV magaalada Shiniile xarunta gobolka City